مناسبة دان اهيد من لغو على مسارة يقدوميها عصوبة اسبورتس كدقمة قربهاري تاسو اهيد من سيهر سراء اللوسو اقاسمي ايها اللغو قبت دقمة قربهاري اي حرم تقابل كقز وحانا كسو غيب غلي مسوليين كترسان مامولك ورادة دان يرادة اقوي يهنا اي مرت شرف كلا دان يرادة دقمة قربهاري ايها اهو مر والبو اسكو سو دور تسي قفي عودا منا اهم مركي اوه الرئيسي اي اي قدومية سو دورتان وحانا سي اي فرحادي كل هانت هاي هذا اللو كوكوبان وغسو جوديو قوبتا اي مناسبة socotay qurbo joog ka soo jeeda degmada iyo masuuliyiinta ururada dhalinyarada degmada Garbahaare hadal badan ma hayo muddo badan wadankan ka maqnaa laakiin sanad ka hor waan joogay shukri iyo gudigiisa waxay qabteen doorashadii maalin dhowe dhacdayna mid la mid waligaa ma arag ee sida qurxad badnayd ee u dhacday waa mid aan warkaada geyn doona halkaas markaan laabtay insha Allah waxaan u mahadcelinayaa shukri iyo salaad iyo nimanka Xuseen iyo nimanka sii horeeyay diinigo iyo intay degmada u qabteen iyo dhalinyaradan Cabdirasaaq iyo ragga gobolka Liibaan iyo rag badan baan la joogay meesha oo aan magacooda markii hore la sheegin kulli way mahadsanayeen xafladan soo qabqabisay ee sportska mudane shukri xareed maxamed oo runtii soo gaarsiiyay sportska mansirad aad u sareysa loogana dayan karo wax qabad muuqda horumar intaas baan uga dayan karno shaqooyinkii uu soo qabtay kuma soo koobi karo meeshan waqti uu igu gaaban awgiis waan u mahadcelinayaa waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee mudane Cabdiweli Maxamed Cilmi Geele oo ku magac dheer qaldan isagana waan soo dhaweynayaa waxaan kula dardaarmayaa meeshii shukri uu dhigay oo aan arkayno oo ah horumarkan maanta inaan gaarno inaan ku doorano cod iyo ninkiis inaan ku doorano guddoomiyaha sportiska iyadoo aysan gelin wax musuqmaasuqa meeshaas iyo meel ka sii fiican inuu maxay ahayd gaarsiiyo amaya marka hore guddoomiyaha sportiska hore iyo guddoomiyaha cusub baada saxaafadda dhammaan dhalinyarada qaybaha sportiska iyo qaybaha dhalinyaradaba iyo sidoo kale marti sharafta ka soo qayb gashay xalfadan xalwareejinta maanta waxaan joognaa oon fadhinaa waad garan kartaan muuqaalkeeda sababaha keenina waxaa waaye in ay suurtogeli weydo howlkii dhalinyarada ee loo dhisay ee loo agaasimay in lagu qaban waayo xalfadan ee xalwareejinta aadka u wanaagsan iyadoo aan ku qabsannay xalfadii hore ee guddoomiyaha sportiska lagu doortay cod iyo qof in ay suurtoobi weydo in maanta lagu qabto xalfadii xilwareejinta taa ayadaana waxay ay dhacday in maarta ay kala qoob qabayso dhalinyaradii iyo ay kala fageyso isku duugii hanaankii iyo wada shaqayntii waxaan leeyahay dadka ku wajahan ee ka shaqeynaya in geed hoostii inaan wax ku qabsanno ee ah maanta inaan halkan anoo dhalinyaro aan isugu imaano aan ku qabsan weyno xalfadii xilwareejinta aan aadka uga xamaasadaysnayn waxaan leeyahay kuwii ka raalli noqday kolley waxaan leeyahay inay taa ayada ka soo wantoobaan waan rajaynayaa waxaana fiican dadku in doorarka ay leeyihiin dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo loona daayo waxaa sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyihii hore sportska shukri xareed maxamed isagoona ka sheekeeyey wixii uu qabtay intii uu hayay xilka guddoomiyaha sportska isagoona kula dardaarmay guddoomiyaha cusub inuu horey uga sii wado dhanka kale waxa uu bilad sharaf guddoonsiiyey guddigii doorashada sportska gacanta ku hayay waqti aan ugu gaaban awgii waxaan rabaa inaan wax yar in ka xasuusiyo sportska degmadan Garbahaare iyo marxaladaha uu soo maray kulley hadda waxaan ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee hadda aad arkaysaan u taagan yahay xilwareejinta markaan qabanaynay xilka guddoomiyenimo ee degmadan waxaa jiray sportska degmada wuxuu ahaa 7 kooxood oo sare ee ah ma jirin wax sare bii la dhaho iyo wax xurmo ah degmada kula hayaan waxaan keenay inaan dib u soo nooleyno booska ay lahaayeen sare bii saad ogtiin koobka hadda ugu dambeeyey oo IOM waxaa ka qayb galay 16 kooxood oo 8na yihiin 0A 8na yihiin 0B maantana waxaan jecelnahay guddoomiyaha hadda imaaday inuu horey u sii wado oo uu gaarsiiyo kooxaha 0B-da ah ee hadda gacanta ka maqan laftirkooda inay xaq u yeeshaan doorashada ku xigta inay codayn karaan aan marka rabaa aniga oo faraxsan oo aad iyo aad ugu faraxsan waxaa weeye inaan xilka ku wareejiyo walaalkay Cabdiweli Shafeec Cilmi inaan waxaa weeye ballanqaadahay weliba inaan la shaqayn doono
وانا اوغناهي كما مولاهان داد كان نغا هوري انا وحاوه يتاقير كله انهي دقمده وحانا بلان قاده انا ديب انا اغمو غندو انو مامل فحسب اي حد اسبدل دون دو الليرا وانا شاقين دون ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyay gudoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejiyay Cabdiweli Shafeec Cilmi. Islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda kulli wax hadal oo dhiman ma garanayo, intii hadal oo muhiim ahayd waa laga hadlay. Sidaan filayo wixii dardaaran ah oo haddeertan laiga tagayna gudoomiyaha waxaa la yiri nin hadduu tagayo sidiisa wuxuu waaga hor dadka hore waxaa la jiray ninku markuu tagayo dardaaran buu uga tegi jiray. Dardaaranka isagaana waan qaatay mudane gudoomiye waana kaa gudoomida ayada waana maasan. Warsame Xaaji Faarax raadiyaha iyo TV ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madax garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo.